سيدي يا فرتن كيسا عود بي وحبرها برشاد كوكولان تولى هذا الهي صوب تمقنا الشهر حلبان عبد القادر شردوك دوميو كوميل غار كاي حس بيغاسي ودن اي حلبان نعنا حبينكا حس بيغاسي وقمقنا ذا شركة قولها دحي حس بيغاسي وكفر من مقالة برعو كان سعداء هاسياتي حلبان احمد محمد ديري النعنا وما انتا قولا قولا ني مقالة هرقيسا يانو قهري سوالني سواب تاو قمقنا ذا شركة سي وحانو كوچو وابي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اهدي عبد المحسنتين وسؤال واجبا انا كوچو وابنا وحق وحنو تيغوائي حمان من تيغوائيين وان اي سنهي وان باق وانو ديريا وي شركة سمالان اي من المدينو احاحو وي ستوان لايهاي لغو هاي حنايو داري غادير وانو شاك داري غادير ايان اصان خلينو هادو لغاهي اسكي جلاي مالكاين حنو الاوغيبانو تيغوائي الهي عاف الهي شافيو لكن ان خالد عبدالقادر شرت قدوميكم يلقار قاسبيك محال كور هاي ساسك وحن كور هاي ديب يربوكو مغيو دين نينكي مغنبا حوش الله مغن إله بأقول حول مغي هاي لكن واي مكاك صباحي أبد ديب مجلو قدومي الله سمعين هاي وحك صباحي مجلان واشركي أول لي دين وين حوغين وين وحا وهو دقب صنوي لكن دي هاد الله بدينا نحل دبان كامقن يعني حسبيك يعني deegaan dad ka soo jeedaan dadka in falanqeynaya maqnaanishiin waxa sheegayaan in weeshad ka soo jeedaan ay si uun in uu gureenayso hoggaanka sare ee xisbiga taasina ay sababtay inaad ka maqnaataan arimaas waxa ka jira ma in badan ba tartay laakiin wax weeyaan in hadal gureeyno deegu tagmayno haddii Cabdiqaadir iyo qeyrkii ninkii la keenaba qabyaaladii naga harsan waxa la doonayaa sanadka maanta inuu soo saaro dowlad xisbi wanaagsan oo dulin wanaagsan dhala oo qabyaalad lahayn oo waxaan imkayna haysta ilaahay inaga mayro waxa maanta lugaynayay in shaarac lugaynayay in tubertisi berti ismaan dacas tago iyo waxaan soo marayaa in waxaan tagayaa in waxaan soo marayaa in nabadgelyada tusaya inta uu berta lugaynay mu tago in geed deblo dadka dhex lugayo dadka soo walaalayo in laakiin de socdaalka madaxweynaha hadda soo hadal qaaday in wax la sheegay in ummo chinay nabada Soomaalanka jid oo taasmiyaan ku muuqan ma tabaan nabad haddii nabad ee elfin hal lugay ee elfin lugay ee nabadan oo beerti ismaan tacas oo xudadiisi soo eeyo caana geel ka soo cabaayo waxa kaaga baahan adigoo waxa uga baahan isagoo lugay ee elfin ee marka laga wado madaxweynaha adoo waxa xubin ka tahay golaha wakiilada ee sidoo kale xubin ka tahay xisbi qaran ee labada xubnood ku jirtaa ma la oran karin colaadaha laftarkoodu iyo ka gaabiyo ma labadayn labadoo way laga gaabiyay shub waa loo waay cid buu tii weeydi berigii in riyaale saddex bilood buu dhex fadhiyay wakii wakii waa tii baabaday saddex bilood buu dhex fadhiyay kana waxaan ka tagay laan maalin qoro tag isagu wuu siri daakhiliis waxaan ku qoslay in maalin weedo leeyidi biliiska dilayay gorayo baalka cumaajibay dilay may dinay gorayay dilay gorayo walimanka gorayay isku soo sawiray sanadkan waa sanadkii oomaadaha lagu calaamad sanadada marka hadon doona sanadka oomaadaha ayaa inoo madaxa wali wadanka iyo xukun jiray xaashiga xukun jiray bal leh laakiin hayawaan kan kaad sheegtay inuu in garanyaha de masuuliyiin sirsara xukuumadda ka tirsan si wasiir kaarimaa gudaha iyo ayaa sheegay inuu in hayawaan gorgorayay maxaa ku cadday umada wadaagaysa ma arurta ay baala waxay beddeleen wasiirkii wixii isku soo ay isku soo sawiray meen ceeb ahayn bilinka wasiir daakhiliga ah shirkada diyaaradaha ee Air Djibouti geerkan ku noolahay waa soo gudutiyo gabal fiida caayaba way gala baxda Air Djibouti qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyay degdegsiiyay rabayo ma diyaaradeenani dalabkiina geysaan durba tigir haleeshaan dabadeed socdaal ah ducaqaba u raacdaan dadii Djibouti hargeysiga ducdeediyo boosaaso dacalkiyo xamar aad digtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo aan daaliyo diif iyo dhib arag aad bulshayahay dawaaftaan Air Djibouti garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo gacma fura kuleeyee Air Djibouti soo gaar shirkadan Air Djibouti waxa aan ku doortay in duulimaadadeedu raaxo leh Air Djibouti tayara ka doortay mi bisoo marxu le tayaray je choisis Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients